Sisi kwanza mimi nimeanza kuongea na jamii pande yote mbili na last one week. Tulikuwa na mkutano mzuri Nairobi na wazee, Sultan alikuwa ndani, hao wazee wa heshima wote walikuwa ndani na tulikuwa na progress mzuri. Shetani ndio ilituharibu. Wacha turudi kwa mesa. Hiyo ardhi ile tulipita leo, hata tukuweka watu wa Mandera yote itatosha. Kama sisi tutatumia akili yetu. Tafadhalini sana, tukomeshe hii. Ni mzuri hata tumechukua, sio? Ceasefire tumechukua. Na yale proposal tulisema zingine, kwanza watu warudi. Kwa sababu kama watu hawarudi bado inaonesha kuna dalili ya uhasama. Tunataka wale wamekuwa internally displaced warudi manyumbani, shule ifunguliwe, biashara ifunguliwe, tuanze traffic ndio watu waone na kama kuna dalili ya amani. Pia kama viongozi tulikubaliana sisi tutakuwa pande moja. Kama tutakosana, tutakosana kwa boardroom, sio kwa media. Na tumekubaliana kuanzia saa hizi we will not going to talk all over the media unless we are breaching this. And square shinley iran social media mega irado media team in allah li donin adu an maslahata kan li wa hasabakeni dono madar leader sadana ina ka jogno tasna wa ku heshinay bala irado in social media wa ka absaleena. Tafadhalini sana, hii maneno ya mnaandika kwa social media badala ya kuhubiri amani mnaileta shida, waachane naye. Kuna watu wanajiita professionals lakini unaona kitu wanaandika ni aibu sana. Social media, watu ya social media, wale wanaongea kwa social media pia, hata wazee sio vijana peke yao. Tafadhalini sana, tuhakikishe tuhubiri amani. Kama lazima tuongee ama tuandike, tuandike ile kitu inaleta jamii pamoja. Tulipia tukakuwa tumeenda mahali ni Buladodai na Bulatawakal, tukakubaliana na sub county administrator na DDC pia waangalie ile shida ilitokea hapa, wafanye registration tujue ni wangapi wameathirika na tuone vile tutawasaidia inshallah. Mwisho tutazama mazungumzo. Soma odiali yara asoska sosari dona inshallah ajgeese tadkaru hayde sadax wa awabay khilaaf kan ka hor mesh cidi dawadiye cidi garaad istaaste hadalka saudi hadalki iyo saudi dratan dray ku soo darsatay mar khilaafki waxa waay wa sadax. Lakin dibki maanta taa la waaway waa laba waadi awkay doodi iyo awkay maral sooma. Lakin khilaaf kuma taasa marka laga hadlay waa saddex gees taas la dib la waxay sheegay. Lakin sida aad sheegtay atay dadki kala oo khilaafkan ku jirin ha ka noqdaan dadki maslaxadi ka talinay, taas la muhiim waay sooma. Marka insha Allah imanka oo qaraabadayna oo security ga halkay aniga gacanta ay ku jirtaa, amniga Ilaahay ba gacanta isku jirtaa, laakiin aniga reer Mandera ahaan ay gacanta ay ku jirtaa sooma. La shalay darad waxay joogtay ciidanka boqolka badan ay joogtay, laakiin dibki wali waa socday. Marka walaalayaa waxaan sameynaynaa aan isku noqonno meel aan kala guuri doono ma jirto. Ilaahay ba jiraan naga dhigay reer Mandera islaanahay dhulka waana deeqa dowladdu waana deeqta alxamdulillaah. Siyaasadda la soo dhaafay qabiilaha hal lagu ma soo dhisay, waxa lagu soo dhisay xisbiya ahaan cid ka maqna ma jirto. Intiyada xisbi kale iyo waaqab asla jirna asla shaqaynayna nafas kan siyaani inda deegna minki hadda loo sacbiyo oo moogtahay nin rega tahay adiga cid hoggaamina adiga waxaan u qabani adaa sidan ah taas haddaad racsan tahay berito nafta marka laga qaado xisaabtiya ku hortaalo. Waxaan rabaa inaan ka murugno xisaabtaas ummad
مسلمين هدان هاي انت نسوغار تو داوعها الهي وين واحد كان كبرينا ان غوريلا غوبي ونا كو اكاتو وحكالو زيادانا مقلين حب جوجين وان قادنا دهدين الهان كبرينا ودد كو قادتان انو يدين سيو ميد وارتن الهي انو نوغا ديغو ان شاء الله تعالى شكينا دايا حب جوجين تنقاتا يعني امان مصلحه ولالتنم لو نولانا وحكم مهمسن ملان هذا حضر كيسا قفل بو يعني حق نيت بلا يتسا لكن سحرير تن هدي سو فكته قف يسامينه ني ملا مسؤول اودي جبد ولا شين وحي كارك وحي كشيكتي عليس كلا سو غدبونادو دو مركز سيده غاركا annagu waxaan soo marno soo arkay 10 sano masuul aan soo aha ilaahay weyn waahid ka og dadka markay qaxayaan caruur yar yar biyaha ay lugt biyaha ka galaan saxriir cunta laan meel la fadhiyo wax nin aqli leh moogtahay wuxuu u dul qaadan karaa ama u sacbin karaa ma waxaan rabaa ummad muslimiin baa tihiin waxaan idinku dhiirigelinayaa walaaliyalo مصلحه وحك في عن ملهن ومد بركه عدنا سو نوقده كدها ميشوديا كو سو نوقدان وحيابه يريرو داوع لا شيغي او ميقت غوري لا غوبي وحن ارينتان ان شاء الله تعالى تلدي مرك امنيغ وارو تلدنا فيعناتان قالي دونا تمجلنا كوتش بعدا كوجدلنا تمياندا pale ambapo kulikuwa na dispute ya slaughter area tulipotoka pale tukaenda pale ambapo manyumba yalichomwa tawakal na dodai na tukaiangalia wakati tulikuwa tunaongea kwa ofisi ya sub county commissioner mambo mengi tuliongea lakini ya mwisho ya muhimu ni kwamba tukasema ya muhimu ni kwamba kuwe na ceasefire all sides ila umad cilineyna dib wulina ma dhaxmarin inta haddana marti waa wax laga kabsani kara maanta hadaanba miid aan noo yeelin dad aan duugeynin horta ila ma hadas kale sooma marka walaaliyalo sidii sheeli la sheegay hadaa sheeli qaadateen ceasefire odayaal badan inta ka dhawaajeen waxa la sheeli balan aan kala qaadanay xaalina wax baa dhacaan dir sooma marka da maanta dir ka hadal nacwadana dhaca waxa uu soo sheegay in waxa ka jira marka iya marka aniga waxaan raba hawshan ilayna anagu garab gala meesha aan ku dhameyna wixii labada cidda xadooda ee hawshas waa la gali doonaa